farxad bay noo tahay maanta inaan halkan hoolka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga aan isugu nimaadno, inagoo ku dahafurayna mashruuc runtii aada muhiim u ah. Mashruucaasoo saddex waddan oo East Africa laga fulinayo, Soomaaliland ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto saddexdaa waddan, saddex degmo oo saddexdaa waddan Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliland ka tirsan ayaa laga fulin doonaa. Mashruuca waxaa hogaaminaysa Transparency Solution iyo Action Aid. Mashruuca waxaa la yiraahdaa Down to Earth. Waa mashruuc cilmi baaris ah oo lagu sameynayo maxaa la yiraahdaayay dhibaatooyinka biyo yaraanta iyo cunto yaraanta ee ay sababaan isbedelka cimilada, iyo sidii bulshadu ay ugu yeelan lahayd adkaysi resilience ama iyo laqabsi, sida ay ugu yeelan lahayd bulshadu ugu yeelan lahayeen in la garanaysa isbedelka ay sameynayaan cimilada, dunida isbedelaysa. Cilmiya ay leenahay baa jira duyadana waa la tixgeliya, waxa la dhahda indigenous knowledge. Runtii markaad daraasada samaynaysaan, ha ku koobsanina tooliska iyo methodologiska aad sidataan ee daraasada loo sadgareeyey oo keliya. Waxaa isku daydaan inaad accommodate garayn kartaan ama inaad qaban kartaan aqoonteena madaniga ah ee la xidhiidha cimilada. Dee Soomaalidu waxay u xilli eegi jirtay xilliga sumalka adhiga lagu darayo. Waa runtii waa saadaalin cimilo weeye. Cilmigan halkii ugu sarreysay la gaadhaa waa odoros. Inuu daros la gaadho marka runtii dardaaran kaliisoo jeedinaya waxa weeye dadka ay u tagaysaan cilmi baaristan ka samaynayno yaynaan noqonin uun intaynu qab ula tagno dad iyaga wax u dhigtayd garanayo oo warqadda ay sitaan ka buuxinayo oo annagaa garanayno oo cimilada garanayna foomka noo buuxi arrinkan waa sidee leh aan noqonno. Cilmigu wuxuu ku jiraa in wax la dhagaysto, in dadka cilmigooda lasoo qaado, adoptionka iyo aqbalaadda dadkuna waxay had iyo goor ku jirtaa oo ay la korodhaa inta inaguna aynu aqbalno ee aynu weelayno iyagoo aqoonta ay u leeyihiin shaygan. Dee wax soo saarka iyo waxqabadka iyo biyaha la helayo iyo beerta waxa laga soo saarayaa maaha cimilada oo keliya, waa dadaalka dadka oo markaa lagu dhuftay si ay uga faa'iidaystaan cimilada. Marka runtii mashruucan aad baan soo dhaweynayaa, waxaan rajaynayaa ugu yaraan inuu wacyiga ummadeenna ee la xidhiidha qadiyadan uu sare u qaadi doono. Waxaan aada u xiiseynayaa xogta kasoo bixi doonta runtii shaqsiyan iyo ka wasaarad ahaanba dee muhiim ah oo aanu daraasayn doono. Marka cilmi baaristani waxay na tusi doontaa maxaa aadame ahaan iyo reer Soomaaliland ahaanba inoo habboon inaynu isbeddel ku samayno oo tallaabo ka qaadno, maxaa inoo quman cilmi baaristaynu ka sugaynaa inay soo saarto. Marka mashruucani waa mashruuc runtii qiimihiisa Soomaaliland u leh oo tallaabo weyn oo aynu wax kaga qaban karno wadciyada inagu gadaaman inoo suuro gelin doona. Qodobka labaadna waxa weeyaan wasaaradahan oo saddexdan wasaaradood ee maanta halkan mashruucan ka soo qayb galay waa noloshii dadka, waa halka dowladda iyo iskaga xirmaan bulshadeedu. Shaqo culus baa runtii noo taala, biyaha noloshiya, cuntadii iyo sidii halkii lagu noolaan lahaayo isku lamaan baa halkan fadhiya. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ilaahay waxaan ka rajaynayaa gobolka Daad Mareed ee loo doortay in cilmi baaristan lagu sameeyana halkaana waxaa ka iman doona xog aynaan ku xisaabtamin ama aynaan ogeyn ama aynaan islahayn waa laga heli karaa baa ka iman doonta. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu daah furno mashruuc ku saabsan cilmi baaris lagu samayn doono isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliland, si gaara waxa loo yaqaano biyo yaraanta, cunto yaraanta iyo isticmaalka dhulka, saddexdaaba ku samayn doonto ay ku samaysay. Kolley, mashruucani waa mashruuc sida agaasimaha guud sheegay socon doona muddo 18 bilood ah. Waxay Soomaaliland nasiib u heshay inuu noqdo wadanada laga fulinayo. Waxaan filayaa markii koowaad ee mashruuc cilmi baarisa oo ku qotoma isbeddelka cimilada ku yeelatay carigeena, kulli toole Soomaaliland laga hirgelin doono.